dawladda Mareykanka ayaa xaqiijisay in duqeyn dhinaca cirka ah ay ku dishay General Qasim Suleiman oo ahaa madaxa cutub ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iran oo lagu magacaabo Qudus. Waa cutubka ayaa Qudus lagu magacaaba. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegtay in Qasim Suleimani ay ku dileen duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad ee caasimadda waddankaasi Ciraaq. Telefishinka dowladda Ciraaq ayaa sidoo kale baahiyey in General Suleimani uu ka mid ahaa dhowr qof oo lagu dilay duqeymo dhanka cirka ah. Sargaal ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu u sheegay in ay fuliyeen duqeynta, laguna bartilmaameedsaday koox taabacsan dowladda Islaamiga ah ee Iran. Iyaga oo amba qaadaya amarka madaxweynaha, ciidamada Mareykanku waxa ay qaadeen tallaabo wax iska caabina oo lagu difaacayo shaqaalaha Mareykanka ee gobolka, waxaana ay dileen General Qasim Suleimani, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxday wasaaradda difaaca ee waddanka Mareykanka. Weerarkan waxaa looga gol lahaa in lagaga hortago weeraro ay Iran qorsheynaysay inay fuliso, Mareykankana waxa uu qaadi doonaa tallaabo walba oo laga maarmaan ah oo uu ku difaacayo danihiisa iyo dadkiisa meel walba oo ay dunida ka joogaan, ayaa la sii raaciyey. Dilka Jeneraalka ayaa waxaa markaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iran Javad Sharif, kaas oo sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid khatar ah oo doqonnimo ah. Dadka markaasi si dhow ula socda wararka ka soo baxaya Iran waxay sidoo kale sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda Iran uu si kulli cambaareeyey dilka loo geystay General Suleimani. Dadka dirsa arrimaha Bariga Dhexe waxay aaminsan yihiin in ay dhalin doonto xiisad hor leh dilkan, lagana yaabo in Iran ay qaado tallaabo argoosi ah. General Suleimani waxa uu laf dhabar u ahaa dowladda Iran, waxaana ciidamadiisa Qudus ay si toos ah uga amar qaataan hogaamiyaha ruuxiga ee Iran Ayatullahi Cali Khamenei. Ciidamada Qudus ayaa ah ciidan qaabilsan howlaha dibadda kana tirsan ciidamada dowladda Islaamiga ah ee Iran. Weerarkan lagu dilay jeneraalka sare waxa uu dhacay maalmo un kadib markii dad dhigayay dibadbaxyo ay markaasi isugu gadaameen ama ay gudaha u galeen safaaradda Mareykanka ee caasimadda Baqdaad, kuwaas oo ay isku dhaceen ciidamada Mareykanka ee jooga dhismaha safaaradda. Wasiirka difaaca ee Mareykanka, ninka la yiraahdo Mark Spicer, ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa uu sheegay in Mareykanku aanu aqbali doonin weerar lagu qaado shaqaalihiisa jooga gobolka, waxa uuna dalka Iran ku eedeeyey rabshadihii ka dhacay magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq iyo weerarkii ay dadka caraysan ee Iran taageersan ku qaadeen safaaradda oo ay gudahaba u galeen. Waxa uu yiri weerar nalagu soo qaaday, waxa uu la kulmi doonaa jawaab xilligeeda leh, ayaa lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda Gaashaandhigga ee uu hogaamiyo wasiirka difaaca Mareykanka, ninka la yiraahdo Spicer. Wax kale oo uu Mareykanku dalka Iran ugu baaqay in ay markaasi soo afjaraan howlaha ay ka wadaan dhismaha safaaradda Mareykanka ee Baqdaad. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa horay ugu goodiyey dowladda Iran kadib markii uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday safaaradda Mareykanka ee dalka Ciraaq. Dhismaha safaaradda ee magaalada Baqdaad ayaa waxa weerar ku qaaday dad mudaharaadayaala oo ka caraysnaa geerida maleeshiyaad, lala beegsado weerar oo ay markaasi diyaaradaha Mareykanku ay fuliyeen. Mr. Trump, madaxweynaha waddanka Mareykanka, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ugu hanjabay Iran, isagoo sheegay in ay magdhow ka bixin doonto falka halkaa ka dhacay. Qasaare kasta oo ka dhasha halkaasna ay markaasi mid dhisma ama mid nafeedba ay Iran magdhow ka bixinayso, Trump ayaa sidaas Twitter-kiisa ku dhahaya. Tani ma ahan, buu yiri, digniin, waa hanjabaad. Sidaas ayuu leeyahay madaxweyne Donald Trump. Hase yeeshee, hogaamiyaha sare ee Iran Ayatullahi Ali Khamenei oo hadalkaasi ka jawaabay ayaa sheegay in Mareykanku uusan waxba ka qaadi karin dowladda Islaamiga ee Iran. Waxa uu sidoo kale sheegay in markaasi nacaybka ka dhanka ah Mareykanka uu ku fiday meel kasta oo ka mid ah dalka Ciraaq. Tehran ayaa waxa ay beenisay horaan in wax lug ay ku lahayd weeraradii lagu qaaday safaaradda Mareykanka
magaalada Baqdaad. Arrinta ka taagan Ciraaq waa arrin aad u mugweyn oo ballaaran, waxaana la sheegayaa in ay Ciraaq noqotay ama magaalada caasimadda Baqdaad ay noqotay garoon ay kubadda ku ciyaaraan dowladaha waaweyn ee ishaya sida Maraykanka iyo dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Haddaba dawadayaal, falkan maanta dhacay ee lagu dilay ninkan generaalka ah ee laguna qaarijiyey oo Maraykanku sheegteen isla markaana Maraykanku qaarijiyey ninkan generaalka ah ee sare, maxaa ka dhalan kara? Maxay ku keeni kartaa xaaladii ka jirtay mandiqada Bariga Dhexe? Cabdullaahi Axmed Nuur, oo wax badanna aad uga barateen inuu falanqeeyo wararka caalamka, ayaa hadda si toosa qadka ugu jira. Cabdullaahi, waad la socotaa waxa ka dhacay Baqdaad. Maxaa ka dhalan kara weerarkan ay Maraykanku ku dileen generaalkan sare ee lafdhabarku u ahaa ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan? Waad mahadsan tahay Xasan. Runtii sargaalkan aad warbixintiisa sida faahfaahsan aad dadka ugu sheegtay wuxuu ahaa sargaal lafdhabar u ah ciidamada sida qaaska u tababaran waddankaasi Iiraan ama Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sargaalkan waxa uu hogaaminayay ciidamada lagu magacaabo IRGC, waxaana uu ahaa generaal runtii muddo dheer saaxiib dhowna u ahaa maamulka Islaamiga ee waddankaasi Iiraan, sidoo kalena muddo dheer ay cabsi iyo walwal ka qabeen waddamadan xulufada la ah Maraykanka sida Yahuudda, waddamada Carabta oo Sacuudiga, iyo sidoo kale Imaaraadka ay ugu horeeyaan, kuwaas oo xilli xorba sii colaadaystay ama ay u arkeen dalka keliya ee kula loolami kara Bariga Dhexe inuu yahay waddankaasi Iiraan. Si walbaba, markii uu soo baxay dilkan sargaalkan loogu qarajiyey waddanka Iiraan, halkaas oo ay maalmaha bixiisaday ka taagnaayeen, ayaa waxaa hadda soo isbaxaysa xiisado kale oo cusub. Arrimaha ugu waaweyn ee Xasan uu la taaban karo waxaa ka mid ah in arrintan ay keeni karto argoosi ay sameyso dowladda Islaamiga ee waddanka Iiraan. Sargaal uu hadlay oo warkiisan aqriya waxa uu yidhi, Yahuudda iyo Maraykanka waxay naga fili karaan waa inaan u aargudno sargaalkan Qaasim Suleymaan la yiraahdo, oo ahaa lafdhabarta ciidamada dhinaca dibadda ee waddankaasi ama Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan u qaabilsan. Marka waxa la filan karo waa in ay maamulka Islaamiga Iiraan ay bixiyaan jawaab oo lagu bartilmaameysa karo madax Maraykan ama Yahuudda. Marka waxa ugu dhow ee maanta la saadaali karo dowladda waddanka Iiraan ay si hordhac u sheegtay waxay tahay in ay jawaabtaan la mid ay bixi doonaan. Cabdullaahi, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ama ciidankan kacaanka ama dowladda kacaanka, gaar ahaan ciidanka uu ninkan hogaamiyo oo ah kuwa si toos ah uga amar qaadanayay Ayatullaahi Cali Qomeini, maxay saameynaha ay ku yeelanaysaa guud ahaan Iiraan iyo ciidamada dalka Iiraan geerida ninkan Suleymaani? Runtii ninkan General Qaasim Suleymaani wuxuu ahaa lafdhabarta ciidamada lagu magacaabo Quds. Ciidamadan waxa ay xarumo waaweyn ku lahaayeen waddamada gobolka ku yaala sida Lubnaan oo kale, Falastiin oo ay aaminsan yahay inay maamulka Islaamiga Iiraan ay taageero xoogan siiyaan xoogaga Islaamiga ah ee ka dagaalama Maraykanka Quds oo kale. Sidoo kale ciidamadan waxa ay kaalin weyn ku lahaayeen Ciraaq, waxay kaalin weyn ku lahaayeen waddanka Siiriya. Dhammaan marka laysku soo xoraamiyo waxay tahay ay keenaysaa in ciidamada waddamadaas Iiraan kaga sugan oo taageeraya dowladaha waddamada ka jira inay qaadi doonaan tallaabo ay ugu aargudi doonaan ninka la yiraahdo Qaasim Suleymaani. Marka waxay xiiso dagaalgelinaysaa waddanka Iiraan oo markii horeba filanayay in weerar noocan oo kale ay uga yimaadaan xulufada waddanka Maraykanka iyo sidoo kale kuwa waddanka Carabta. Marka waxaa la aaminsan yahay in aysan isbeddel ku dhici doonin ciidamadii xoogga dalka ee waddankaasi, gaar ahaan ciidamadii uu hogaamin jiray hogaamiyahan Quds loo magacaabi jiray. Laakiin waxaa la filan karaa waxay tahay in ay xaaladdu u noqon karto mid dagaal ah oo xiisada ay meel xun gaarayso. Waa gartay dadka haddii aan la socodsiiyo dilkan waxyaabaa ugu horreeyey oo maanta saameynta u reebay dawadeel waxaa ka mid ah in sicirka shidaalka ama batroolka oo Iiraan ka mid ah dalalka soo saara uu maantaba sare u kacay. Cabdullaahi, Maraykanka iyo Iiraan waa ishayeen, inkastoo waayadan daba xoogaa wax yar un qaboobeyn ay qaboobeen
هوسن وكسر مرد ويتو وحلوسك تي أيام لحظة أنا إزدقالان مركي إيران أي أرجو دتو ديار سوري دي مريكم كو إذا ما بدنا بجي مرينك هرمس نواح جيدا ما لقيا با إنتني أي هرسات النقطة إن دقال كيس الدحاد الدنودة وكبل لابن كرب برجع دحاء يا سي إيران لتر سنة يا هدي دقال بلاوتو runtii way iska cadahay in marka laga hadlayo dagaal hadii uu dhaco xulafada ay kala haystaan labadan wadan ee Mareykanka waa awoodda xilligan hoggaaminaysa ee ciidamada iyo qalabka yaala bariga dhexe wuxuu haystaa taageerada ugu badan ee wadamada Carabta wuxuu kale u haystaa awood uu ku maqooli karo wadanka Iran laakiin wadankan Iran taas waxa ugu sii baaraandegay inuu saaxiibad uu ka dhigto wadamada ugu awoodda badan madaqadan oo uu ka mid yahay wadanka Turkiga oo marnaba aan raali ka noqonaynin in weerar lagu qaado wadankaasi Iran maadaama ay yihiin wadamo darisa oo haddii Iran la weeraro oo marka la jabiyo maamulka Islaamiga ee wadankaasi ka dhisan ay keeni karto in waxa xiga ay noqon karto in wadanka Turkiga isaga la soo weeraro sida daraaddeed marka hore Turkigu ma ogolaa doono in weerar lagu qaado jamhuuriyadda islaamiga ee wadankaasi Iran midda labaad wadankan Iran wuxuu taageero buuxa ka haystaa wadanka Ruushka oo la aaminsan yahay in xitaa Mareykanka uu isku dayo in uu soo weerno wadankan in hubkii wadanka Ruushka uu soo daabili doono wadankaasi Iran si ay isaga difaacaan wadanka Mareykanka marka laga togo arrimahaas sidoo kale Iran waxay taageero xoogan ka helaysaa sida muuqata wadankaas Iraq oo ah dal hadda ay gacanta ku hayaan maamulka shiicada islamaha hadda la safan runtii hogaamiyahan hadda la dilana taageero weyn u ahaa sidoo kale wadanka Lubnaan xoogaga ku sugan Hezbollah la yiraahdo ayagana taageero weyn ayay ka filaysaa wadankaasi Iraq laakiin wadanka Mareykanka waxa uu haystaa taageerada Sacuudi Carabiya Imaaraadka iyo dalalkan ku dhowdhow oo qaliifka la isku yiraahdo kuwaas oo marar badanba ka dalbaday madaxweynaha wadanka Mareykanka in ay weeraraan wadankaasi Iran weliba carabtu waxay sheegeen inay bixinayaan dhaqaale walba oo lagu weerarayo wadankan laakiin taas maysa suuragalin sababtoo ah Iran waxaa loo haystaa inuu yahay wadan haysta hub xoogan oo ay adag tahay in dhaleel lagu galo Cabdullaahi aad iyo aad u mahadsan tahay.